saaka hilibkan ayaan karsanaynaa. Saaka hooyo macaanay quraac fiican ayaan karsanay. Saaka jabaatina waa inii kari, shaah cadees ahna waa la kari insha allahu. Maaragtay saaka quraacda aad bay wanaagsan tahay, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Hadda ilaahay baa iska leh. Dadka walaalaha soomaaliyeed oo noosoo direenna way maasiyiin. Raxmaan raxiim, magacayga waa Xayba Xasan Maxamed. Gabadhii ayaan hore idaacadaha laga baafinayay ayaan nahay. Ayaan hore usbuucan soo dhaafeynay ilmahayga. Waa kuwan aad aragtaan. Saaka qurac fiican ayaa loo kariyay, hilib ayaa loo kariyay jabaate. Marka walaalahay soomaaliyeed waxyaalaha ay soo direen guri ayaa lay dhisay, 200 oo guri ah. Dukaan in lay dhigo oo lay dhisay ayaa lay ballan qaaday. Ari ayadana sidoo kale waxaa la sheegay 20 neef ah inay ii gadaan ayay sheegeen. Waxaa kaloo jira maaragtay inay maana ruuxaan ahay guulaan guri la'aan. Maaragtay raashin la'aan. Hadda guriga waa lay dhisay, 200 lay dhisay, raashinka waan helay. Maaragtay gogosha sidii oo kaleeta. Marka walaalahay soomaaliyeed ayuu mahadsanyihiin insha allahu. Iyagana khayr badan baan u rajaynaya ilaahay idinkiis. Kaas Xayba bal ka waran marka isbarbar dhigto maalintii hore iyo maanta waa sida xaalada bal isbarbar dhig samay maalintii hore markaad imaanay waxaad subaxii helaysay waxaad hadda saagsay tahay bal isbarbar dhig samay maalintii hore maanta laba la isku doorsanayo ma aha maanta la joogo ayaa ka fiican ilmihii saaka way quraacdeen hilib iyo jabaati ayay ku quraacdeen marka hore guri la'aan bay ahaayeen hadda guri way heleen 200 ayaa loo dhisay marka hore ta laba gogol oo cariiri ay ku saaxan jireen hadda nafaas bay heleen maasha allah walaalahay soomaaliyeed way maasiyeen meeshaas marka hore aan saaxan jirnay cariiri iyo dabeel iyo qabow bay ahayd marka hore rajadeydu maanta aad iyo aad bay ugu fiican tahay maalintaas ee maanta laba la isku doorsanayo maaha waa lawa oo kala beriya maalin habeen baan ku kala jirnaa hadda maxay sheegtaa waagi hore dadku maxay ka aaminsanaa haddase maxay ka aaminsan yihiin maalintii hore ruux faqiir oon la reeban baan ahaa maantana alxamdulilahi rabbil caalamiin ruux la xiiseynay ayaan ahay dad badan baa ii imaanaya oo maaragtay oo isoo booqanay horaana wax isoo booqanaya ma jirt wax isoo agmarayna ma jirt asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu kulanti wacan wanaagsan daawadayaal muslimiinta soomaaliyeed marka soo joogtan mar kale walaalka wariye soomaaliya maxamed barood xuseen xariiqa qaxootiga dhadhaab gobolka qooyi bari mar kale walaalayaal maanta waa maalin farxad leh isbuuc ka hor 28-kii bishii august ee soo dhaafnay 8-aad waxaan idin soo bandhigay qoy soomaaliyeed hooyadan bidixdeeda fadhida xabiib xasan maxamed oo haysta 6 caruur seegeeda iyo iyada oo rafaadsan gaajo macluul guri la'aan iyo dayac badan oo ka muuqda codsigii soo bandhigistii gurmadka ummadda soomaaliyeed runtii wuu miro dhalay wax ka yar isbuuc reerkan waxaa loo dhisay 2 guri alxamdulilaahi gaajada way ka baxeen maalinkan imaan hay reerkan soomaaliyeed ama caruurtan lagu imaanhayay shaah bigaysa oo sokorta la sheegay in dariska looga soo baryay ayaa loo kariyay hooyadan ay ku sasabaysay caruurta balse saaka alxamdulilaahi falilaahi alxamdu kun jeer ilaahay subxaana watacaala ku mahadsan ayaga iska daaye aniga iyo martida ila socotay baa hilib iyo rooti cunnay oo ka dharagnay ayagana hilib iyo jabaati aduun ilaahi maasha allahu ayaga iska daaye anagana marti sooreen waa arrin runtii farxad leh waa arrin wanaagsan 2 guri baa loo dhisay dukaan baa loo dhisaya oo loo maaragtay loo qalabaynhaya maaragtay ay ku ganacsan doonto insha allah ari baa loo gadahayaa lacag ilaa iyo 900 oo kun ama 9,000 oo dollarna hadda cash bay u haystaan alxamdulilahi falilahi alxamdu guud ahaan ummadda soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay hawshan qof kaste rag iyo dumar meel uu joogo dacallada adduunka dadkii kasoo danqaday reerkan soomaaliyeed aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal waa arrin farxad leh in aan mar kale idinla wadaagno reerkii oo isbeddelu ka muuqa caruurtii xitaa dhabankooda iyo dhalaalkooda iyo labiskooda sidii hore ka wanaagsan yahay shalay reerkan waxay ahaayeen reer faqiir oo waxba haysanin maantana reeraha ugu nolol fiican bay ku jiraan runtii gabadha reerkan ee hooyada u ah oo hadda la hadlay waxay ii sheegtay in ay maalin iyo habeen u kala tahay mugdi iyo iftiinna ay u kala tahay isla markaana isbeddelka ka muuqda ay tahay uu yahay mid wanaagsan waxay ii sheegtay runtii in ay ummadda soomaaliyeed sida uga soo jawaabeen aad iyo aad ugu faraxsan tahay guud ahaan maalinkii waxaan la hadlay awal bahaar walwal iyo calool xumo iga qabatay reerka soomaaliyeed oo xilli subaxdii ah aroortii aan kusoo jarmaaday ay dhibaato culays badan ka muuqatay runtiina maanta mar kale waxaan la dhididsanahay farxadda
iyo maaragtay reyn reynta aad idinka ummada Soomaaliyeed aad sabab u tihiin Ilaahay subhanahu wa ta'ala ka sokow Ilaahay subhanahu wa ta'ala oo kana sahan xumaan isla markaana awood kasta u sugnaatay baan uga mahadcelinayna karnaashaha uu na karasiyay uu maaragtayna waafajiyay inaad reerkan soo caawisaan mar kale waxaan idinka mahadcelinayaa sida aad ii aaminteen aniga oo baraha bulshadu aan isku baranay aad maaragtay reerkan uga soo danqateen sida aad u soo caawiseen sida aad maaragtay uga soo jawaabteen aad iyo aad mudumaasid salaam aleykum waraxmatullaahi wabarakaatuh Umar Xasan dhaqane Umar oo reerkan maxaa u tahay abaan waa haye bal xaaladdiina sidee ahayd maalinkii maalinkii diini maan hayn kastoo adiga waraysi aad galay hadana aad ka warqabto iridaan soo horimaanay xaaladdiina sidee ahayd xaaladaana aad bay u dhigtay waan rafaasaneen marka dad oo iska una nool baan ahayn aad baan u dhibqabnay marka maxaan oo maad maxaad baaruud marka xariirintana maxaa iska lahayd kaahiyo bishaar marka aad dhibaatada Ilaahay uu naga bixiyay oo walaalka waxaan soo diray Soomaaliyeen qeyr Allah siiyo oo meel kasta inagu soo gurmatay marka xaaladda in aad bay u dhidatay hadda waa sida xaaladdiina saaka xaaladda in saaka aad bay u fiican tahay halkaas oo iska aad baan u baraqayaan baraqoon dadka qaar waxay isweydiinayaan nin xoog laatay oo hadda ragga 34 u dhaxayaa taa kontan weyad ka yartahay maxaa inta wax qaldiin shaqo ma jirta oo bay adina ilmihiina waa haas waa sabool xoolo ma qabana iska qaxooti marka meel waxa ka keenay waan waayni marka dhibaato ay nasaas ay inta badan yaan noo amaatay marka maxaad baaruud qeyr Allah sii hadda maxaa rajaynaysaa hadda kulli ilaahay baa maad karayaan ka rajaynaa walaal haye ilaahay baa maad karayaan ma isleedahay xoolahan aad maaragtay in aan lagu maaragtay si fataal aan loo isticmaalin si far heerkan baahidan aysan bari u soo laaban u soo laa saas baan leenaa duu ilaahay mayde haye reer kale aad lagu dhahay haye reer kale aan leen haye reer kale aan leen reer kale waa oo seen saa korba oo seen iskii rafaasin yahay meeqa arur reer kale 10 reer kale 10 haye marka waa iska awr heer kale heer kale xaq waa ee halka soo xaq waa masi dheer ah magaalo dhexe aad baa walaal adina qeyr la ku sii qeyr la ku sii aad baa maasanta aad baa maasanta isma na aqoona barasho wanaagsan ma walaal waa maasanta badan ay weydiina waxay leeyihiin aabi heerkan away wiil qurux badan baa taa lafsaada haye aad aan ku leeyahay shaqeeyso heerku u shaqee gunta dhiish isaga dhig hadda waa lagu garab qabtay mar dambe baahidaadu yeesan muslimiinta soo gaar insha Allah ay walaal naxa noqonin ay walaal aad baa insha Allah aad baa maasanta ay kaasi wuxuu ahaa aabaha reerkan Umar Maxalud Umar Xasan dhaqane waa ninka magaciisa ugu furan tahay xaaskiisa isla markaana xaaska ugu furan tahay xaaska Xabiibo waaye waxaan fiirin doonaa guriga reerka maalinkii ku jireen kadibna waxaan fiirin doonaa guriga hadda ay ku jiraan meeshan aad aragtaan daawadayaal waa halka ay ku noolaayeen lixda caruurta iyo labadooda waalid sideed qof ma garanay halkan sida ay u qaadi karto balse waxa la yiri dantu waa dhagax dantu ka adag halkan baa hooy guri iyo meesha ay ku nool yihiin u ahayd waa meel qoraxda dabaysha dhaxanta iyo neecawda kulul ee mararka qaar aysan bini'aadamku adkeysan karin ay ku dhacaysay balse iyaga hooy kale maysan lahayn halkan baa waxay u ahayd guriga sarta ama dabaqa ee adiga aad ku jirto oo kale meeshan aad aragtaan ma waa meel aysan Soomaalidu iska daa dadka ee dunida xitaa aysan ku xareysanin oo mararka qaar xoolaha qaarkood inta lagu maxareeyo balse iyaga waxay u ahayd hooy iyo meel ay har iyo hurdaba u doontaan duruufta biday ma aha dooxooda mana ahayn mid ay iyaga doorteen balse alla ma hadii kadib waxaa la ii sheegay reerkan inay ahaayeen reer aad u samir badan gabadhu gabar af gaaban oo hadday gaajo u dhimanaysa xitaa dariska aan waxba weydiisan karin tusaale ahaan waxa ii sheegay gudoomiyaha magaaladan daqiiqad ka hor in cunuga hadda u yara haysato markay umusha ahayd intay madaxu xanuunay oo joogi weysay ay dukaan tagtay isla markaana uu rubac sokor soo siiyo umul ka waran intay ka tagtay gurigeeda magaalada bartamihiisa rubac sokor u doonatay oo aysan lacag u haynin qofka uu dar Ilaahay ugu soo caawiyay runtii arrin xanuun badan meeshan aan hadda ma gali karo ma aqaano gurgurad iyo laakiin hadda foorar kuma gali karo halkan bay dadkaad aragtay ee sidaad aragtay u karaamada iyo quruxda badan ee Soomaaliyeed ku noolaayeen waxay ahayd duruuf runtii iyaga Ilaahay subxaanahu wa ta'aala xoolo uma weynin dhaqaale uma weynin laakiin inagay nagu ahayd xujo iyo imtixaan inaan maaragtay aan ku waan qaadano waatay heesi ahayd ma ogtahay curyaankuba caga looma waayine caynka waxaa loo yiri kuwa cagaha qaba inay ku cimri qaataan hadda aan fiirino
isbuuc kadib sida ay xaaladu tahay iyo reerkan guriga loo dhisay laba guri baa loo dhisay mid hadda waa la dhisayaa waa la bogayaa midna waa la dhisay oo xitaa raangigii ismiidka waa la mariyay halka dukaan la camirahayo oo badeecadii kala duunay loo dhigahayana la dhisi raba hadduu alla idmo ari aduud ah ama tabacana loo gadahayo isbuuca dambe ayaan arrintaas soo bandhigi doonaa hadduu allah awoodda leh uu idmo ama uu na gaarsiiyo haddaan fiirino guriga loo dhisa kan waa guriga qabyada ee hadda la dhisahayo bal waxaan la hadli doonaa fuundiga guriga dhisahaya oo guriga horena dhisay saan filahayo waxyar intuu soo dir fuundi magacaada noo sheeg alla ibraahim isaaq xasan ilaah ibraahinow guriga horenaadaa dhisay ha guriga horenaadaasi bal reerkan markaa u imaanaysay meel noocee fadhiyeen sidee xaaladoodu ahayd dad meel cidla iska fadhiya ahaayeen gurigooda kanad aad arteen hadday soo arteen waay hadda alxamdulilah hal guriga waxaa loo dhisay oo 5 mitr loo dhisay waan u hagaajiyey waan bogay guriga kalena waa kan hadduu qabeeye yahay oo maarata gacanta aan ku hayaa hadda maarata waa kan alwaaxa dhulka daasnaad arkayso waa shaqadii aan waday ku kala u dhisi rabaa kadibna waxaan rabaa inaan u dhiso dukaan aan u dhisan rabaa dukaan oo 5 mitr u dhisan rabaa bacad intaasaan maarata hadda howlaftaada shaqa abuur baad hasma la dhihi karaa ha shaqa abuur aad shaqa badan ahlay shaqa abuur baan ka helay naftayda dhaqaalaan ka helay alxamdulilah ani keli ma aha kareetooyin baa dhaqaale ka heshay dadkii maarata oo anila shaqaynayo oo maarata gacyaraaba dhaqaale ka helay alxamdulilah ciddii maanta oo markii horeba maanta waxay noqotay maarata cid oo loo shaqeeyo nin walba maarata wax usoo raasiday noqotay alxamdulilah mahadda ilaahay baa iskaleh iyo dadka soomaaliyeed aad iyo aad marka adee aniga maxaa shaqa qoraweysa hadda adiga maarata shaqadaada ma hayi aad doo maasan tahay waxaan kuleh halka kasii wa shaqada waana ka xumahay inaan ka xayiro muddo daqiiqada waxyaaba ay dhiman iyo dulqaad inshaa allah ku barakeeya bal aan fiirina kan waa gurigii qabyada ahaa ee hadda fuundigu sidau sheegay ee dhismada ku socoto alwaaxa aad aragtaan korna jingada u dhiman tahay waxaan fiirin doonaa guriga la bogay guriga la bogay hortiisa waxaan kula hadli doonaa hadduu alla idma xabiibo bal noo sheegi doonta dhaxantii iyo dabayshii iyo kulaylkii halkay ku jirtay iyo hadda siday xaaladu tahay haddaba daawadayaal halkan gadaashayda ah waa guriga cusub ee loo dhisay xabiibo xasan maxamed iyo caruurteeda xabiibo sidaad aragteen waxay ku jirtay meesha aada u jeedaan ee dugga dunsan ee baclaaanta qoraxda kulaylka cedceeda iyo dhaxanta aan midna celinaynin allama haddii wax ka yar isbuuc ummadda soomaaliyeed hoy bay u dhiseen waxaad soo aragteen gurigii qabyada ahaa ee la dhammaystirahayay ee hadda ay shaqadu ku socotay haddana waxaad u jeedaan guri runtii aroos guri runtii aroos u eeg oo quruxsan oo rinjiyeysan oo hoostana ismiid laga mariyey inkastoo howlaha qaar ay dhiman yihiin oo geedigu uusan cusba geedigu uusan yarayn oo dareer markii guri loo dhisahayo wax badan iyo isdhexdaasan yihiin balse xabiibaan la hadlaynaa xabiibo bal marka hore sidii xaaladu meeshaad ku jirtay meel sidee ahayd meeshaan ku jira waxaa waaye guriga bacd ah haddana alxamdulilahi gurigan dug baa dhihi karaa soma guriga waa iska dug oad arkaysa wuxuu yahay baa iska buush marka alxamdulilah hadda gurigan sarta loo malaynaya ayaan ku jira alxamdulilahi rabbilcaalamiin xabiba weligaa maystir guri noocaan aad galaysaa maya ma lahayn nolosheeda guri noocaan aa galaysaa weligaa ma gasho gurigan oo kale maya ma gelin xitaa xilligaad arooska maya xitaa xilliga arooska taa ma gelin maanta waa la isdhigi karaa aroos baata ha alxamdulilah maasha allah maasha allah abshir baan leenahay hadda dhaxan iyo kulayl iyo cadceed midna ma jirta hadda waxay ayd aha alxamdulilahi rabbilcaalamiin maasha allah maasha allah ummaddii soomaaliyeed ee kaa danqatay soomaalinimo bini aadannimo gabar soomaaliyeednimo kaaga danqatay oo aan qaraabanimo iyo reeqansaxnimo iyo ree hebelnimo iyo derisnimo midna kuu caawinin maxay mudan yihiin way mahadsan yihiin janna firdowsa ay mudan yihiin alxamdulilahi rabbi allah barakee ilaa idinkiisa haye wixii laguu soo diray ma ku soo gaareen mise ku gara mareen way isoo gaareen alxamdulilah way barakeysa allah barakee maasha allah haye way isoo gaareen wixii waxaad ii sheegtay maalinka hore inaan lagu soo booqan jirin oo dadku ay ku dhibsan jireen oo deriska markaad aan aada lagu danayn jirin hadda waa sida xaalad hadda alxamdulilah isbeddel weyn baa dhacay waa laysoo booqanay oo tiimiya aniga markii hore aan soo booqanayn haye alxamdulilah hataa waa laysoo booqanay hadda haddad badana jooga haddad baana jooga ha bal wuu adeegaya hadda waa lii adeegaya ruuxii aniga miy hadda shalay baahna aniga miy labadii weyn labadii walaala midka lacag laa weyn waa shaa sidaas aya hadda arkaysa haye alxamdulilah maasha ciidan baad heshay booqashaad heshay dadku maxay leeyihin dadka waxay leeyihin alxamdulilah xayba way taajirtay leeyihin maantadan la joogo haye maasha xaybada hore maa xaybadii hore maa way isbedeshay haye hayway muddo badan baad soo samirtay xaalada adag meeqa sanaad kusoo jirtay marka hore xaalada adag aa arkaysa 6 sano waxaan ku jiray 6 cunug horta ku dhalay 12 sano ayaa saa ahaa alxamdulilah hadda waan ka baxay ilaahay subxaana wa tacaala samirkaadii yuu maaragtay isumarkaada ku miro dhalay alxamdulilah rabbilcaalamin dad badan baa waxay leeyihiin
baaruud waxaan soo bandhigay waxba kama jiro dadan baahanayn u soo bandhiga aadi waasiga xaaladda maxay u jawaabtay baaruud ninkii saad ahay been boo ka sheegay baaruud uu maasayay qaar laasiy yana produce alla geyn leeyahay laakiin ninkii saa ayda dhahay uu been ka sheegay aniga meel oo hata bilow aadan aan kooyin kara ayaan ku jiray maanta alxamdulillaah taana arkaysan hawshan inta ku qabanayay min bilow ila dhamaad wax lacag ma isisanin maya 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 ima weydan xitaa taa ruux baa weydan ima weydan markii maada laaluushin ilaahay baa kuwo waxba ani hadda hay korka oo maya ilaahay baa iga saray ilaahay baa iga saray waan dhiman doonaa oo sama dhiman buu dhimanay ilaahay baa iga saray waligaa ma laaluushin in ka badan dhowr 20 kiiro mitir baan uga soo yaan uga soo kacay subaxii hore uga soo kalahay maalin kastana way maada iyadana sheegaysa in aysan ilaaluushin inaanan waxba ku qaadanayn balse dar ilaahay sababtoo ah adiga oo jooga America Europe Australia dalalada kala duwan adduunka adoo jooga waxaad oga danqatay inaan aniga oo danqan waayo waa damir xumo waa hooyo Soomaaliyeed oo walaal Soomaaliyeed waxaan intan had u soo bandhigaya dad badan oo khayrka jacayl ba jira oo fara badan oo Soomaaliyeed laakiin waxaa jira war xumo tashiilayaal fara badan oo dadka waliba dadka bakhaylada ah bakhaylku xalay weelka maran weelasha uu ka dhawaaq dheeri qofka bakhaylka aan waxba bixinaynin aan dadku waxba ku tarin uu ka dhib iyo saameyn iyo hadal xun badan yahay haday ahaan lahayd commentiga haday ahaan lahayd waxyaabaha kale ee meelaha lagu sheegay fadhi ku dirirka sadar muqda su'aal ka dhan haday qofku haddu uu qofka uu caawinay wax ka cunahay guriyaha lama dhiseen dad badan lama caawiyeen waxaan filayaa muddo 12 sano hawshan soo wadnay ilaahay subxana wa tacaala baana ka marqaati gashanayna oo ku marqaati gashanayna amaama alcaalamiina horteedana maalin waxaa jirta ay dhici doonto in qof kasta la soo hor istaajiyo ilaahay subxana wa tacaala la dhaho aqri kitaabkaada sida ayada quraanka baheed marka waxaan rajaynaynaa ummada Soomaaliyeed inaan noqono dad isku naxariista runtii amaan iyo sharaf iyo xizzi iyo ixtiraam badan baad naga mudantihiin idinka dartiin beena hooshan ku noqotay in hooyadan laga soo farxiyo idinka ka soo farxiyo anaga wad maana haynin lacag maana keenin waxba maana keenin laakiin waxaan sabab u ahayn inaan idin soo gaarsiino gaarsiintiina waxay ahayd waajibna saarnaa waan idin soo gaarsiinay hooyadana waa la soo caawiyay ugu dambeyn dadka laga yaabo inay fikradaha qaldan ka aaminsan yihiin dadka la caawinaya iyo kuwa caawinaya iyo dadka badan ee ku soo caawiyay Soomaaliyeed ee naxariista badan maxaad ugu baaqleen maxaad baa ugu baaqlahay way maasihiin qeyr Allah si insha Allah dadka walaalaha ay soo caawiyay maxaad ayaan ugu baaqay inay idinkaas maalinka hore arruurtaadii adigaba gaajin aad ku bareedan waan ku soo kacdeen darmuus wee shaah bigaysana wad cabaysan laakiin saaka anigii iyo dadkii ila socday dad fara badan oo martiya baad hilib iyo rooti iyo adduun siiseen oo caano noo qasteen oo maaragtay shahna siiseen in adiga aad marti soo horta shalayna adiga aad mudnayd dadka dariska oo wax ka soo jeetay maxay kaaga dhigantay waxay iga dhigantahay alxamdulillaah ilaahay baa ii yeelay laakiin walaalahay Soomaaliyeed baa ii arintay ida gaarsiin ma shaayida ee meel aniga is gaarsiimaha walaalahay Soomaaliyeed ayaa gaarsii alxamdulillaah maashaallah qof samir badan baad haysteen oo loo sheegay samirkaasi wad waxaan ku leenahay baahida reerka martaba ina soo gaarin islaam fiican noqo guntay dhiisha saga dhig dukaanka lagu dhisahayo iyo ariga lagu gadahayo haddii fataal ha noqonin wadaadkaana waan la dardaaran adigana waxaan ku leenahay reerka reer barakeysan ha noqdo samirkaana sii wada aad iyo aad baad u mahadsantii waana kaaga mahadcelinaa waana kugu hambalyeynaynaa in aad maaragtay ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bogooda burcad ku soo maray ummada Soomaaliyeed laguna soo caawiyay halkana ka sii wad baan ku leenahay samirkee dhaqashada reerkaada iyo dulqaadka aad iyo aad baan mahadsanaa daawadayaal sidaan sheegnay inta guriga la dhisahayay dad badan baa shaqo abuur ka helay fuundiga wuxuu sheegay isaga iyo shaqo gacmeed fara badan iyo dad badan inay ka qaadanayeen biilkooda inta guriga dhisahayeen guryo badan ay sii dhiman yihiin sidoo kale dad baa carada iyo xukeenahayaan dhagaxi keenahayaan waxaana ka mid a ninkan odayga magacaana aniga aadan buraala cabdi ali dhaha hadda cumar aa u shaqaynay ma lahayn alxamdulillah haddana maanta waan u shaqaynay ilaa shalay isagoo u shaqaynay mar carra qaado mar dhagacaan keen isagoo u shaqaynay haddana hadda waa namaa ilaahay keenay cumar aad u shaqayn maxaad u lahayn cumar aa u shaqaynay ma lahayn weligay ma lahayn hadda ninkii darra ilmiis wax u lahaa maantana hadda intaas aan ku aan ka qaadanayno alxamdulillah